بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية الفدرالية في الصومالية مدنى حمزة عبد البر يوفد يهجمنا يو أيامنا أو أم بحاي مجلة نيويورك يحرون تقرمة هل كاسي أو كذا قريب جلي دونه كلن كا أما كل فريق تدوباتني استعداد قرها لودني هاي قرمة من دبي أو سنة كان سعونا يسقالي يوم كبيشن سبتمبر إلى سدح يلا بعتنكم وحنا سجارة kalfadhiga guud ee qaramada midoobay loogu eegi doonaa wixii u qabsoomay xubnaha ku jira qaramada midoobay ahdaafta horumarinta ee waara ee qaramada midoobey ay degsatay ee loo yaqaan sd j dmnto waxaana raisal wasaare xamse cabdi barre uu halkaasi kusoo bandhigi doonaa dowladda soomaaliya wixii u hirgalay marka la eego ahdaaftaasi dunidu a isku raacday gaar ahaan dhinacyada dhimista faqhriga caafimaadka waxbarashada horumarinta dhaqaalaha waxsoo saarka xuquuqda aadanaha nabadda amniga iyo caddaaladda dhismaha hay-adaha dawligaa oo xooggan iyo weliba dhibaatada ugu bacan ee dunida hadda haysta e isbeddelka cimilada oo xukuumadda danqaran ay u samaysay wasaarad u qaasa taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay dowladda soomaaliya ay siinayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cimiladu ama isbeddelka cimiladu ay sababaan ra-isal wasaaruhu waxauu sheegi doonaa in soomaaliya ay ku taagan tahay dhabbihii soo kabashada isla markaana ay doonayso in laga taageero sidii dib loogu dhisi lahaa wadanka gaar ahaan dib udhiska iyo xoojinta ciidamadeena qaranka si ay amniga ugala wareegaan ciidamada atmis dhammaadka sanadka soo socda iyo sidoo kale sidii soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd taasi oo u suurta gelinaysa soomaaliya in amnigeeda ahnato waxaa kale oo ra-iisal wasaare xamse uu ka hadli doonaa aragtida soomaaliya ay ka qabto dib u habayn lagu sameeyo hay-adaha waaweyn ee dunida oo qaramada midoobay ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee caalamka ee xagga dhaqaalaha waxaa inta uu joogo raisal wasaaruhu uu kulamo la yeelan doonaa xogayaha guud ee qaramada midoobay madaxda dowladda maraykanka qaar ka mid ah wufuudda iyo madaxda ka socoto caalamka ae ka qaybgalaysa shirka qaramada midoobey sidoo kale waxaa ra-isal wasaaruhu inta uu joogo waddanka maraykanka uu la kulmi doonaa jaaliyadda ballaaran ee soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka maraykanka oo uu uga warbixin doono xaaladda guud ee dalka gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee uu hoggaaminayo madaxwayne docor xasan sheekh maxamuud iyo weliba horumarada dhinaca kale ee arrimaha bulshada siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ay dowladdu gaartay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay ku dooro xirmada bilaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba sh toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah ashubaabor nmbrxidig br